فيصل نيو دد بدن سؤالاتك كيسابسن ويدين لكن انجوا واي ما يلي رنيو بلدكم نروقني لا وانا فيصل دا ونا كدا كدجرني دجر لك كدا ارغني فيصل سي بلدكم هكا قالي ولا اسني وجوب horta ana beledkun birdaal bayad meel yar oo ku galay birdaal bayad yaa ku galay su'aal muku ku hayso birdaal muku ku hayso su'aal muku ku hayso reer birdaal shabada weerama ha in baa laakiin roosa ka galay baydhow meel baa ka galay horta baydhow hor ma higan dogna ku koy dogna aanu shaantay mise weegi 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 shaantay dogna ku koy meel baa sheenay beledkun uku ma sheenay ha ugun madashayni ugun timo ba gadi soo gun arday goday dhero may youtube samaysay timo ku fadaas niyo on youtube ba subscribe horta wal hodo dambo taariikhdi reewneed lagu helo kor ko yaan subscribe wal bulshada iska mada daariyan ay ku helo kor aan subscribe wal afki kay mike af mai leray afki ay u leray meelan kaga oo ka subscribe hada feerito saara youtube afka mike oo kor sidoo badana bay ma sheeko kor a has of my hadi korta musharaf ida amandori the first one ba kan sadada no amandori ha the first one ah the first 2009 2010 nanki oh youtube al gili ayo of my of my korta amandori kin ba nanki lama musharaf kan sadada anagadi sharafay inta ka lamaadan tan galaa kan sadada arin tan galaa my leer anti ona mmc habat musharaf hostar in oragas ode ma de fasal daa usay aagay ba usina saaso kala aniga jeebar jeeyso salaad badan taa daray kaaranta lama musharaf kala musa iman dooray kala xarabi hata laakin gudoomiye iman dooray seeni afmaamay hadal ara youtube dadan ka magaga ka baxo keep going kala gudoomiye youtube ka youtube dadan korman ka hafan ma ka dhidid fan in afmaamay oo marub korgan laakin adkay dhirini baan doonana baad mmc fasal daa oo keen kuma aanan musharaf fasal youtube ka dada sine halkun dambe masmadooyinka dambe bariis ku raadi yahay arintaas ma ku jar ni horta ay sii diba wallahi soo biyaayna wallahi soo biyaayna sii diba on laga deg hesta deg aa wese diba ay hatta wala soo laayme laasne wala soo laaya waa uli baa ma kisho eeda leen uli ay dambo kun ilaaha amar shee rafadahay ta maydayna muddo sugday diida isku sugay cabashada cabashada meel ma deeraasan iyo cabashada email label ay rafadi ana ma anan afgaal leh qoraa afgaal leh qoraa ay wisma 10 days layle aniga way atar ka daraas atar sadon layle king araka jamo ship yas ku kari hatme bago anki deray in saahibaday kiirim youtube ka heesin ama fada sida ina fisina in fursada hoisin fisko fasal fasal no meela fasal sidi gooyde wado meelas no laan baris ye galay kooda waana baris mu ku raadi ayno bariski meela gala baris ariri yow ariri yow baris ariri yow marka ma erlayna war sida in fursadan waga ma fado keedle ku fadaa inuu meelo keedle ku fadaa inuu meelo laakiin obo mmc ada ka dhoosho boqolaal kun fursateed aragta isin la laakiin ma boo jeed kala ma jarta yo bani filig dadka meel baris iyo galay ma ba dadka baranka iyo anay wal kala oo dhaxa sameeyaan lan fursada korna walaay baranka iyo marka taasno hadas bariski meel galay no hada fursad daw ne wiliga me wareysana geeg ma taa infidesiid geeg ku ba ki infidesiid in horta sanad kun kaana la maad galay ko ana kaana sadad galay ama aday kaana koowad galay ya saaxiibada ay sheegay fadaana musharaf wallahi be imkii sheegay imaantaas ay sameeyay madid degmooy ka qaar imaantaas ay sameeyay ana kaana koowad ba galay fadaana imaanta saaxiib qaali erer baydhow ay sameeyay ma leey faisal daa youtube ka musharaf ka baydhow ko haysid aday leeri ah ogola aqbal suuga ma oo kaaysid ba arma si ka aqbal lambaara ma madid arday su'aal kale maay la qor heeso af my michael qor musharaf ha baheeyade koot baan dareerto amaan u raasig baan amaan laakiin bay dhawda musharaf ku haysay ma hayn bati amaan u reen kaarin koowad ka jaro musharaf kaara lama ta jar hay ana ma habe aqbalay aqbalay ana ma habe de ka bay ay bataay ma do anayna ma aray in shagal ama habe ama habe heey musharaf ku tusbada dad ma aanu la sadid ha mara dareer iyo adeer my faisal da youtube ka kor la aragay leeri ma ma hadduu aniga kaana saaka jareen hadhowta ne adeen kaana sidaa ka tani hadhowta ne faisal daayo hadii kaana sidaa ka jare lama oo filay leeri faisal ne dad badan su'aalada ka saabsan waydiin laakin enjoy way ma leeri ne bulidku uu roogni la waana faisal daayo na ka dhajarni dhajar le ka dha aragnay faisal se bulidku ha ka gale walaas ninku jawaab
horta ana biradkun birdaal bayad meelero ku galay birdaal bayad yaa ku galay su'aal muku ku qas birdaal muku ku qayrta su'aal muku ku qas reer birdaal shabada weena ma ha in baa roosa ka galay baydho may baa ka galay horta baydho hor ma ka gan doogna ku koy boga aan ishaan tamisa weegi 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 shaan dibna boga ku koy may baa sheeray biradkun ukuma sheeni ha ukun madisheeni ukun timaba gadi soo gun arday goday dharow misjid soo gbay dhaw ha soo guday bay dhaw haye ya shan shanbool ay tahay wala adana ma ku shanbool wala oo si adiyo ha soo sana haye ukun tahay aan oo warshido ma adahe door barda roogda dadii door dadan ya ha neer laakiin waa dadu no karag le fadeesay ukun taas meen soo gaaray karag ma fadeesayna ma jiirana jarno ukun ta jiirana haddii jar mana doorayinka ma buuxsada jiirada jarikooda doorada ma boxsadaas dibasheena kulanadaas doorayn doorada ma boxsadaas ma isareenay walaan ukumo lama doori ahaan haabsadi aad tum ishan to hayti anoo ma dooro marba aadan jiilalkii dooro karag ma fadeesay wallahi fadeesay ma kulanada jar ma boxsadaas dibasheena marka aan haweedi ukumo ishan inta ka gadgadadi beeradkun barka u gali riidatan kan aha labo gelo aad kala maray labo gelo aad kala maray noo qogan la taana ma haje kamsinka koyte kala aanay kamsimayna qogan qogan asaasu sunu wala qogan koyte lamada koyte mi afarte lamada koyte mi afarte agali wana shirka ma galna kiya lamada koyte gaar dabar raw barata shirka ma galna kiya ma kora kora neew fadhiga kora raasi fadhiga bay dowd baba in haj sase dandan leer ma jande ama hayti waqtigaas lamayle lama koyte mi li telefoonka dad bilidka galay kaw nade may lama ku tumay farti shanti bisha may farti liseena lu kuroga aad bilad ka liseena ku jirta ma liseena ku jira wallahi may liseena bay dhaw rogd oo liseena shuu ma dad okay hatta bidad ku su'aal la sii waydiyaa jawaab ka fara haysadan faisal dhaw bayada uu koy adina ma galay bilad ka ma ka galay ha soo ukun shan soo gooday magaalada bay dhaw qoqan arahay bay dhaw ya may ka aalay meel oo lankasiis doon badhelaalo markii uu saada badhelaalo hata kan markii lama ku labaatan kan la rogaato wiiday kan bay dhaw haysada siisay aragay tan lama sidoo ka galay biladka markaa markii kan badan ay dhahay haye horta telefishin ku konfur galbeed hubida galay madii oo anuu reewana tv ma kasaan aha taa in kan badan la kulan mu horseeda maray haye tv ga hamin warshay akhri hal saibar iyo konton email sida maray oo maray horseeda maray inaga horseeda ayay ayay yari haa ma awu ma gadaariyo arag faisal dhaawtay dalalka jariyeer wado faisal atle dalalka jariyeer atan tamaraay atan tamaraayo inaga ays awu dhaaf maro dadkan tusto yeerto adu ay markii inaga oo afar jare ays farti in kidii faisal dhaawtay dalalka jariyeer wateri adduunka taas ay ka maayd waana hemigay baaytay oo anam future kana faa mustaqbal kubad kisay in ana saxafada heer ku deer baasan mu fadaan horta magaan dhaafaysa dhaaf YouTube Google la kor habo inaga oo horsada kubay kaso inaga barta kubay kaso inaga golan darooy kaso antaas kee filan iyo baa filan iyo baa kadeer gabs no faisal daawada ma santa marka hormay waraysana geeka aad intay fadhiisay dad badanna niyo YouTube kuma fadhaatay wala ila lahayn marka wala ilada la sheegado wala ilada la sheegado hom faylay tan fadhaada leer hafa fadhaadan re barankan aan soo biday barak ya ama doon nigis ama la fadhaata kan niyo barankan soo biday niyo garag oo kale meel bas meel shaare oo kale si ku ma nigis war kale ba era ma santin wala baa faisal daayo iyo wala ba musharaf oo seen wadaagayeen kaliya waqtigaasay oo una seen ka tar galeentay una seen la qaadana marka barnaamijyo badan ay sameeyo doona kaliya dadka walyaabo madadaalada laakin aan shaqo ku baxsan meelaha la fadhaado wali ba jeelnaa tii una iskuulaalena ida ma santin markala yareedan kulamo doona insha Allah ida ma santin